في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بنستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن أرداي ما تروح قاضي نجتول وقلاضة إن لك شركيني أمبلي سنجني ستحاد أرد إن جلاس فوم تو إن أبا جلاس صد لباد يدكس سر في شر وإحنا غني هتول وقلاضة إن عشر كيني ستحاد إن خارج دونا بانك قاضي دونا جب تركيني أن كسوتشني إمي عيسو لو يقان يدكرين سيستاف إن لك شركي لباد أبا لسن تو حق صو قاضي نصوب لوني إن دكرين جلاندس إن أنا قصاب برناي قدر كوري ولا يغني بيوت تركلان كصاب برناي هل كتركين وكذا يلو كصاب برناي مقعد لباد الله مقعد لباد الله يقنا سبب تلوه بحي لباد الله بوكوكوبين يحي صانو بلونا قيب تهر الله يقنا انتيريور كنا صاب برناي هرمون كيميك عيس الله يقناي جلوث هرمون أما صاب تر هرمون أستغنى أنا قصاب برناي شخوي كتركين وكبناي ما توحى قبل لابنا طالع قلادة هرمون كلباد أو صار يقب بيوت تركلان كو قيب تهر الله يقنا انتيريور بيوت تركلان إن هتبقى هرمون كميك عيس أرديه وحلا يقنا إن thyroid stimulating hormone sida caadadeen u ahayd arday waxaan baran jirnay ee wixii loo yaqaan qajir kasta macnaheedu hormoon kasta oo jira arday shaqada jirkeena uu qabto hadaba hormoonkan magaciisa loo yaqaan thyroid stimulating hormone ku wax arday uu qabtaa baa la yiraahdaa wax arday uu qariyaaba la yiraahdaa qajir magaciisa loo yaqaan thyroid gland kaas oo marka arday ka qab qaata baa la yiraahdaa amba uu u yeesha baa la yiraahdaa inuu soo dhigo amba uu soo saaro iodine iyo toxin oo marka kooban hormoono hormoonadaasna arday waxa la waxa ay ka qayb qaataan dhamaan falgalada kiimikalada jirkeena gudhiisa ka dhaca ee magacoog loo yaqaan metabolism reaction kaas loo yaqaan anabolic iyo catabolic oo insha Allah in saymiska ku dhiganay in arday waxaan suudeenay waa maxay shaqada qabta thyroid stimulating hormone arday waxa la yiraahdaa stimulate wuxuu ariyaba arday la yiraahdaa qajirka magaciisa loo yaqaan maxay thyroid gland buu ariyaba arday la yiraahdaa thyroid gland buu arday ariyaba la yiraahdaa haye thyroid gland waxa markaa uu sameeyo sigriid in arday uu soo dhiqo baa la yiraahdaa in iodine in arday iodine uu soo dhiqo aan iyo soo kale arday wuxuu la yiraahdaa maxay toxin arday iodine iyo toxin arday waxa la increases wixii kordhiyeen baa arday la yiraahdaa the metabolic rate of the body wakas ee thyroid stimulating hormone marka arday qajirkan uu soo daayo ee marka hormoonkan arday uu soo daayo qajirka loo yaqaan pituitary gland ku hormoonkan automatically arday wuxuu yimaadaa qanjir magaciisa arday loo yaqaan thyroid gland
tiroid gland kana marka wuxuu awood u yeelanaya markuu qariyo tiroid stimulator hormoonku tiroid gland kana artay wuxuu awood u yeelanaya inuu soo dhiqo iodine iyo toxin iodine iyo toxin artay waxay ka kooban yihiin balad wax loo yaqaan hormoono marka toxin iyo iodine waxay ka qayb qaataan balayrada ambaartay waxay kordhiyaan balayrada dhamaan falgalada kemikaaleed ee jirkeena gudhiisa artay kana dhacaya yaana metabolism reaction wax loo yaqaan waa dhamaan falgalada kemikaaleed ee jirkeena gudhiisa ka dhacaya ayaa artay wax loo yaqaan metabolism reaction hormoonka saddexaad in arday dhiganayno waxa arday loo yaqaan prolactin hormone in waxaan suudiina ardayga waa maxay prolactin hormone shaqada jirka uu qabto prolactin hormone ardayga waxa uu ka qayb qaataa amba ardayga waxa uu qariyaaba la yiraahdaa qanjirada maamada ay naasaha ku leedahay ee meegu xog loo yaqaan mimiri gland mimiri gland iska soo marka wadu yeelanaya in ay soo dhiqeen ardayga wixii loo yaqaan milk aano wakas marka maamadu inay noqoto maama aano badan iyo ardayga noqoto maama maama gabna ah dibidoon waxay ku xiran tahay xadiga prolactin hormone ka ee uu soo daayay wax loo yaqaan pituitary gilanko marka waxaan oranayaa prolactin shaqadii soo maxay responsible wuxuu mas'uul ka yahay responsible wuxuu ardayga mas'uul ka yahay synthesis sameysanka ardayga sameynayaan synthesis sameysanka sameynayaan of milk ardayga aanahay sameynayaan by oo waliba ya sameynayaan mimiri glandis ajirada ardayga maamulka naasaha ay ku leedahay hormoonka afraad ee ardaygu soo daayo pituitary gland kuliba qeynta anterior pituitary gland waxa weeye waa hormoonka magaciisa ardayga loo yaqaan luteinizing hormone ardayga maxaa loo yaqaanaa luteinizing hormone baa ardayga loo yaqaanaa waxaan isweydiinaa luteinizing hormone iskana shaqadiisu waa maxay luteinizing hormone ardayga waxa la yiraahdaa waxa uu horta uu saameeyaba la yiraahdaa wixii loo yaqaan xubnaha taranka bini'aadamka haddii noqoto labkii haddii noqoto dhedigii kuwii waliba loo yaqaan gaanoodis gland oo waxa rada labka waxa uu ka sameeyaa wixii loo yaqaan testiski xiniinyihii xiniinyihii ardayga markuu sameeyo uu hormoonkan u yimaado xiniinyihii xiniinyihii waa uu carinayaa tin xiniinyihii markuu cariyo xiniinyihii awood waxa uu yeelanayaan inay soo saaraan aalada hormoon kale oo magaciisa loo yaqaan testosterone testosterone markaa kontrolaya amba ardayga maamulaya astaamaha qaangaarnimada ee labka in dadigana waa uu saameeyaa waxa uu ka saameeyaa oo ovaries labadii ugxansidee taas oo sababaysa in ardayga ay ovarigii ay isku dhaco processkii loo yaqaanay ovulation amaba ardayga wuxuu soo deynayaa hormoonka magaciisa loo yaqaano progesterone hormoonkaasoo ka qayb qaadanaya samaysanka amba dayactirka la dayactirayo uteruska marka ardayga labaanu kala qaadinaa waxaan oranayaa ardayga marxal in male labka sidee buu saameeyaa labka ardayga waxaanina wuxuu ka saameeyaa stimulate male labka ardayga wuxuu sabeeyo ma oranna haye stimulates labka ardayga wuxuu ka cariyaaba la yiraahdaa testis xiniyo ba ardayga ku cariyaaba la yiraahdaa testis ka ardayga marka ku cariyana testis ka ardayga maxay noqonayaan sigriit testis ka ardayga waxay soo dhiqiyaan hormoon dheecaan ba ardayga soo dhiqiyaan colin magaciisa ardayga loo yaqaan testosterone testosterone kan ardayga waxa la yiraahdaa control waxa uu controlaba la yiraahdaa secondary sexual characteristics wakas macnaha arday hormoonka loo yaqaan luteinizing hormone markuu pituitary glandka uu soo dhiqo waxa lagu soo diraa dhiiga deeta labka uu saameeyaa labka waxa uu ka saameeyaa qanjidada taranka oo ah xiniinyihii xiniinyihiina arday waxay soo dhiqiyaan aan adar hormoon kale oo magaciisa loo yaqaano testosterone testosterone arday markaa wuxuu kontroolaaba la yiraahdaa astaamaha qaangaarnimada labka ha secondary sexual characteristics in male wiiga ardayga wuxuu qaangaarnimada kontrolya astaamaha qaangaarnimada labka ayuu ardayga uu kontrolya marka wixii loo yaqaanay hormoonkaasi soo kale ardayga waxaan ka hadlinaa in females dadka natural ardayga sidee buu saameeyaa in females kan ardaygana wuxuu ka saameeyaa stimulate ayagana ardayga wuxuu cariyaa ovaries ardayga wixii loo yaqaan labadii ugxanood ovariska baa ardayga uu magarana saaranaya ovariskana ardayga maxay wuxuu ka caranaya to take place in ardayga markaa ku dhaco take place in ardayga markaa ku dhaco wixii loo yaqaan maxay ovulation
ovulation waa maxay ovulation waa habka hanaanka uu ku xansideeyasho ay ku soo saaraan ugxanta waayo ovaries waa labada ugxanood in labada ugxanood ay soo saaraan eegi process ay ku soo saaraan yaarday wax loo yaqaan ovulation ovulation marka la qeexay yaarday waxa la raadaa release of egg weeye waxa hore kan arday marka aan qeexino ovulation waa release of egg ugxanta baa la soo saaraya ha process marka uu kuxanto ee lugu soo saaray ee galaga soo saaray wax loo yaqaan ovariska ayaa arday wax loo yaqaan maxay ovulation hormoon ka arday u dambeeya aan ku dhigana qaybta loo yaqaan anterior pituitary gland ayaan qaadanaa oo magaciisa arday loo yaqaan melanocytes stimulating hormone stimulating hormone waxaan isweydiinay waa maxay shaqadu noo qabtaa melanocytes stimulating hormone melanocytes stimulating hormone artay marka arday uu soo dhiiqo pituitary gland ko wuxuu u yimaad wuxuu yimaadaa cells magacooda loo yaqaan melanocytes kuwaas oo ku yaala layerka uu ka koobay ugu sareeya skinkeena ee magaciisa loo yaqaan epidermis waayo skinkeena waxa soo baray inuu ka koobnaa epidermis dermis iyo hypodermis epidermis waxa soo baray inuu ka koobnaa conifer layer merfigian layer iyo granule layer hadaba epidermis ka lagba ugu soo hooseeyo loo yaqaan malfigian layer ku arday waxa uu ka koobay wax loo yaqaan cells magacooda loo yaqaan melanocytes hadaba melanocytes ka cells kaas ayuu hormoonkan u caraya in ay soo dhiiqaan bay u soo dayaan wax loo yaqaan melanin melanin arday waxa ka qayb qaadata haba la yiraahdaa dhamaan samaynta ardayo ay iskinkeenu sameeyayso wixii melanin arday waxa wadu yeelanaysa melanocytes kuna waxa wadu yeelanayaan arday inay sameeyaan pigment iskin loo yaqaan melanin melanin waxa arday waa midab sameeye miqaar keenna si wax loo yaqaan dark color marka waxa horan ay arday stimulates waxa araya melanocytes haye to synthesis sayu sameeyaan marka waxa arday loo yaqaan maxay melanin dad marka melanin taaso gives si samaranna dark color midabka madow dark color for human skin ha focus melanocytes stimulating hormone waxa caryaaba ardayda leedahay cells uu gimiga xogga loo yaqaan melanocytes oo ku yeelan malfigian layer taa melanocytes ku waxi sameeyaan arday midab sameeyay magaciisa loo yaqaan melanin melanintaasna arday waxa la yiraahdaa dad gifis waxa uu siyaa dark color midabka madow ayuu siyaa human skin macni maqaarka dadka bilaabay ay leeyihiin taas oo markaa aad noo seenaysa in vitamin D aanu sameysano arday hadaba marka laga sheekane qaybta loo yaqaan pituitary pituitary gland in pituitary pituitary gland waxa soo dhiiqda laba hormoon hormoonada ay soo ugu soo dhiiqdo waxa arday ugu caansan hormoonka loo yaqaan antidiuretic hormone hormoonkaas oo inta badan loo soo gaabiyo ADH waxaan isweydiinay arday hadaba waxa shaqadu qabtay ADH amba antidiuretic hormone antidiuretic hormone ka arday waxa uu cariyo tuunbooyinka kaliyeenu ay leeyihiin ee magacooda loo yaqaan renal tubules in ardayda ay sameeyaan wixii loo yaqaan absorption of water simply waayo marka laga sheekeynay kelidu waxa ardayda la yiraahdo waa waxay ka kooban tahay waxa ugu yar ka kooban tahay nephron baa loo yaqaan nephron kuna wuxuu ka kooban yahay renal capsule wixii loo yaqaan bomenus capsule glomerulus iyo renal tubules hadaba renal tubules kaasi waa tuunbooyin lagu shubo wixii qashina si marka kelidu u geeyeen kelidina ardayda qashina aan looga saaro qasada kaadidi hadaba ardayda tuunbooyinka wixii manfaacale ee naga raacay arday si dib loogu soo nuugo oo xididada glomerulusku soo dareeyo loo yaqaan efferent arterial stip ay u nuugaan arday in marka xididadaasi absorption of ay sameeyaan oo magaranaysa waterkii ku jira marka tubules ay dib ay u nuugaan waxa mas'uul ka ah hormoonka magaciisa loo yaqaan antidiuretic hormone marka waxaana responsible wuxuu mas'uul ka yahay reabsorption dib nuugida of water biyaha laga nuugaya by waliba yaa xaga laga nuugaya kidney tubules tuunbooyinka uu leeyahay arday wuxuu loo yaqaan maxay ee kaliyeen ay leeyeen hormoonka u dambeeya pituitary isku ka kooban yahay hormoon B arday wax loo yaqaan oxytocin oxytocin hormoon
waxaan isweydiinay arday oxytocin hormone oo ma xishaqadiiso oxytocin hormone arday waa hormoon awood u leh in arday contraction ku sameeyo muscle-ka iyo muruqyada uu leeyahay wixii loo yaqaan mekaanka sidoo kale wuxuu u sababa arday mimiri glandiska dhigtiska ay leeyeen ayaguna contraction sameeyaan si ilmaha yar arday u helo wixii loo yaqaan maxay milig ay hooyada uga hesho marka arday waxa la yiraahdo oxytocin wax arday oranina stimulates wuxuu ariya hee stimulates arday wuxuu ariyaba oran arday wixii loo yaqaan maxay smooth muscles smooth muscles hey to contract especially wixii loo yaqaan maxay uterus macnaha arday inuu mekaankii maamadu uu sameeyo wixii loo yaqaan contraction after pregnancy wax masuul ka arday hormoonka magaciisa loo yaqaan oxytocin oo imika maamadu markay umulayso haday foosha ay ku dheerato waxa la siiyaa kinin ama waxa la siiyaa irbad ini kinin ka irbad la sameeyo waa hormoonka magaciisa loo yaqaan oxytocin oxytocinna marka wuxuu sababaya gidaar muscle-ku uu ka koobnaa wixii loo yaqaan mekaanku in arday uu sameeyo wixii loo yaqaan maxay contraction buu sameeyaa contracting anuu isku soo ururiya markuu isku soo ururna waxa uu keenaya in arday ilmo yar soo fudud uu ugu soo baxo wixii loo yaqaan maxay uteruski marka waxa la raadaa oxytocin ka sabab ku soo ururiyo muruqyada mekaanku uu leeyahay ayuu wuxuu ku sameeyaa wixii loo yaqaan maxay contraction in halka arday waxa ka imanaya qajirki koobaad ee magaciisa loo yaqaan pituitary gland iyo hormoonada arday soo dhiiqi jiray iyo hormoonada saarday shaqadeena qabanayeen imikana waxaan bilaabaynaa hormoonkii qabqan jirki labaad oo magaciisa loo yaqaan thyroid gland hormone 2 magaciisa maxaa loo yaqaanaa wixii loo yaqaan maxay thyroid gland arday loo yaqaanaa thyroid gland arday loo yaqaanaa waxaan isweydiinay marka koobaad waxuu ku yeelay arday wixii loo yaqaan thyroid gland thyroid gland ka arday wuxuu ku yeelay baal dhaha bilowda laramis halka doobta hoosteeda uu ku yeelay baal meelaha si iyo arday uu ku yeelay thyroid gland waxa oranaya located wuxuu ku yeelay below the larynx waxaan isweydiinaa arday qajirkani maxaa uu soo dhiiqaa qajirkan arday kaliya wuxuu soo dhiiqaa laba hormoon oo magaciisa loo kala yaqaano troxin iyo calcitonin waxaana sigriid waxaa arday soo dhiiqaa two hormones laba hormoon buu soo dhiiqaa marka labada hormoon ee kulul arday wax loo kala yaqaanaa hee troxin iyo calcitonin simbili waxaan isweydiinayo ardayay waa maxay taragsan shaqadu qabtaa iyo kalsatina shaqadii qabataa intaasoo kaliya taa ayuma arday ka hadli doonaa haddaan arday aan ku soo dhawaano taragsan iyo shaqada ino qabato bal soo arday haddaan u dhimaadno wixii loo yaqaan maxay taragsan arday haddaan u dhimaadno ama aan hano taragsan functionka arday ino qabato wixii loo yaqaan maxay taragsan haddaan arday aanu eegno function of troxin troxin arday sidoo shaqo muhiim ah ino qabataa shaqada koobaad ee troxin ino qabataa waxa weeye waxa ka qayb qaadata dhamaan falgalada wax arday la yiraahdo troxin shaqadu muhiim ino qabataa waxa weeye waxay caraysaa baalada koritaanka caadiga ah ee jirkeena oo shaqada koobaad shaqada labada arday waxa ka qayb qaadata baalada koritaanka fiican ee arday ay sameeyso amba kubaca ay sameeyso wixii loo yaqaan maskaxdeena soo kale shaqada saddexaad ee troxin ino qabataa waxa weeye waxa uu ka qayb qaataa arday la yiraahdo respiration jirkeena ka dhacaya in glucose la oxidiskareeyo oo deed arday la soo saaro wixii loo yaqaan maxay energy badan ayaa waxa door muhiim ka qaata arday wax loo yaqaan maxay troxin shaqada koobaad arday waa maxay stimulates waxay carisaa haye normal body growth the normal body growth normal body growth ka caadiga arday amba koritaanka caadiga ee jirkeena waxa arday door muhiim ah ka qaata wixii arday loo yaqaan troxin shaqada labaad ardayay hawrana essential wixii muhiim arday u tahay macni troxin arday wixii muhiim ay tahay development